barnaamijkeenna maanta waxaan ku falanqayn doonaa sida quruxda looga kala qadariyo waddammada qaar ee kala duwan sidee baa quruxda looga qadariyaa waddanka turkiga sidoo kale kuuriyada koofureed maxay raggeedu isugu ekaysiiyaan qaabkaay u egyihiin ama qaabkay qurux ahaan uga aaminsan yihiin ragga yurubiyaanka ah ama ragga reer yurub waa maxay se calaamadaha muuqaal ahaan iyo qurux ahaan looga yaqaano qaybo ka mid ah afrika ku soo dhowaada muuqaalka oo aan gudaha u galno marka ugu horraysa aan ka bilowno kuuriyada koonfureed inta ugu badan ragga kuuriyada koonfureed waxay aad u jecel yihiin inay u muuq ekaadaan ama qurux ahaan u ekaadaan ragga ku nool qaaradda yurub oo inta badanba waxa ay maraan camaliyaad kallinno ah oo looga samaynayo indhaha maadaama ay jecel yihiin aadnaay u danaynayaan in markaasi indhahoodu ay u akaadaan sida indhaha ragga yurub ku nool haddaba mudnaanta waxaa iska leh ragga marka la eego shaqooyinka doonta ama markaasi bulshada dhexdeeda caan ka noqda dadka indhahooda u qaab egyihiin indhaha ragga reer yurub inta badanna shaqooyinka iyagaa hela oo mudnaanta markaasi la siiya waana sidaas sababta ay ragga kuuriyada koonfureed ay u aadaan meelaha la ysku qurxiyo iyagoo indhahooda u ekaysaynayaa indhaha ragga reer yurub oo kale waana calaamad iyo muuqaal iyo arrin markaasi ay u haystaan in ay tahay qurux waana wax soo jiidasho badan marka ragga indhahaasi leh lagu dhex arko bulshada ama dhalinyarada gaar ahaan xilliyada ay dhallinyaradu ay shukaansi tegayaan ama ay doonayaan inay gabdhaha soo jiitaan baadjbninta badanba waxaa la sheegaa waa sida ay sheegeena waddanka jabbaan in dumarku ay jecel yihiin ragga dumar dumar ahaan u eg xagga quruxda yacni maahan xagga jirahaaneed laakiin wejigiisa iyo timihiisa iyo qaabka uu u eg yahay ee uu qurxu ahaan u aaminsan yahay waa inay noqotaabaa lagu leeyahay sida dumar dumarka oo kale gabargabar oo kale waa inaad u ekaataa waana mafhuumka iyo dhaqanka iyo kaljarka markaasi ay leeyihiin reer jabaan ee hore yacni dhaqan hore oo jabbaaniisku leeyihiin ayaa sidaa ahaabaa lagu leeyahay iyo mafhuumka erayga biison ereyga biison waxay ku tusinaysaa bay dhaheen waa waddanka jabaan marka la jooga eh dumarnimada qofka ragga ah yacnii dhanka quruxda timaha qaabku wejigu ugu soo daynayo iyo qaabku iska dhigdhigaya oo kale markaad joogta jabaan dhar cidriiri ah oo wiilka ku dheggan iyo timo dhaadheer iyo idha markaasi xoogaa balballaaran iyo xerriba dhaadheer waa mid ka mid a ama waa waxyaabo ka mida waxyaabaha ay quruxda u yaqaanaan ama loo qadariyo ragga ugu quruxsan waddankaasi jabaan sidaa daraaddeed ragga reer jabbaan arrintaasi in badan ayay dadaal ku bixiyaan sidii ay u gaari lahaayeen qofkan kuu muuqdo hadda inaad kala saarto inuu rag yahay ama dumar yahay waqhti ayay kaa qaadanaysaa in badanba raggu waxay isticmaalaan meke ab ka ay dumarku isticmaalaan oo kale si ay isugu ekaysayaan qofkaasi ay gabdhuhu ama dumarku ay doonayaan dharka dumarka ayay xitaa raggu xirtaan waxayna dowr muhiima dharku ku leeyihiin in ninkaasi uu noqdo nin soo jeedashaleh run ahaantiinu waa halbeeg la yaab leh haddii aan egno jabaantii hore iyo jabaanta haddana wax badan ayay kala duwan yihiin oo ninkan sawirkan kaga muuqda ee mooto waxay aaminsanaayeen inuu ahaa ninka ugu quruxda badan balse hadda ninka dumardumarka ama naagnaagta u eg ayaaba lagu leeyahay waa ninka ugu quruxda badangjbn turkiya waxaa laga qadariyaa ragga geesiyaasha ah ee awoodda leh sidoo kalena ku dheehan romaansiga iyo jacaylka yacni ad adeeg iyo jacayl isla socda waxyaabaha laga xiisaya ragga turkida ayaa ah timaha dhaadheer ooy u shallaynayaan sida quruxsan iyo sidoo kale ninka oo ku dheehan awood iyo geesnimo dhexdhexaad ah sidoo kalena qalbigiisa uu ka soo burqanayo jacayl fara badan waana waxyaabaha guusha u horseeda muuqaalada daraamada ah ama markaasi romaansiga iyo jacaylka ah ee laga soo saaro waddankaasi turkiga indhaha buluugga ah iyaguna dowr muhiima ayay ka qaataan quruxda ninka markaasi waddanka turkiga uu dhashay waddanka xiga waa neyw zealaan neyw zealan haddii aad doonayso inaad aragto qof qurux badan waa inaad aragtaa qof wejigiisa uu ku samaysan yahay washmiga ama taatuuga sawiradan iyo midabadan la yaab kale ayay wejiyadooda ku xardhan iyadoose aniga ahaan fikirkayga iila muuqata foolxumo iyo waxshi iyo bahalnimo balse iyaga ula muuqata waa marka la jooga waddankaasi neyw zealaande ragga ugu quruxda badan uguna markaasi bilicda wacan adduunka dhab ahaantii waa wax la yaab leh oo waddan walba waxa uu leeyahay hab gaar ah iyo halbeeg gaar oo uu saaro marka uu miisaamayo quruxda ragga ama dumarka arrintani kuma eka iyo calaamadayntan wejiyada ay kalaraday midabada marinayaan iyo taatuugay ku xardhayaan ragga keliya ee xitaa dumarkana way u sameeyaan iyagoo markaasi garka ama afka qaybta ka hoosaysa ugu sameeya waxayna ku leeyihiin waa reer neyw zealande quruxdu waxay u baahan tahay nafur adigo u dulqaadanaya xanuunka markaasi marka taatuuga wejiga qofka lagu samaynayo ama jirhkiisa oo dhanba keliya kuma koobno ka wejiga ee xitaa jirhka kalena waa la mariyaa bal markaana aan aadno afrika oo aan soo eegno waxa ay u yaqaanaan waddammada qaar qurux annagu kuma jirnay ogaada soomaali ahaan sababtoo ah soomaalidu dadkooda oo dhan ayaaba iska qurquruxsan mana ahan dad wax gaar ah qurux u yaqaanna oo waa dad ilaahay qurux u dhaliya gebigoodba gaar ahaan dumarka iyo guud ahaan raggaba aan bal eegno tuulada loo yaqaano diinka ee ku taalla koonfurta suudaan halkan dadka ku nool ama qabiilooyinka ku nool laba arrin ayay ku soocan yihiin ama markaasi uga duwan yihiin dadka kale arrinka koowaad waa dadka ugu dhaadheer qaaradda afrika yacni waadadaadu dhaadheer oo raggoodu waxa uuba gaarayaa dherarkoodu hal dhibic sagaashan sentimiter waa dherirkooda marka ragga la eego oo keliya halka dumarkuna ay yihiin hal dhibic iyo siddeetan sentimiter dhanka dherarka waa dadaadu dhaardheer dabcan arrinka labaadna wuxuu yahay sirkaliska iyo daa'irooyinka iyo wareegyada iyo nabraha lagu samaynayo jirka oo markaasi ay u arkaan arrin aad u qurux badan ama markaasi quruxda ragga ama ninka sheegaysa calaamado ayaa wejiga qofka lagu sameeyaa ilmaha iyagoo yaryar oo saddexi toban jir ah ayaa wejiga waxaa looga sameeyaa nabro wareegsan iyo weliba jiitimo markaasi lagu sheegay inay sheegayso ama tilmaamayso ama u taagan tahay quruxda ninka ragga ah wejiga ayaa lagu samaynayaa dhabanka lugaha caloosha dhabarka meel kasta ayay ku samaystaan iyagoo u haysta calaamad sheegaysa qurux inay tahay waana halbeegga markaasi ay qabiiladan diinko u aaminsan yihiin in ay quruxda tahay waxayna sheegaan in calaamadani aysan u taagnayn oo keliya u nasab sheegashada qabiilkaasi diinko balse ay tahay xitaa soo jiidasho iyo arin ay ku kasbanayaan dumarka maadaama ay tahay quruxda ay dumarku ka helaan ama ay ka raadiyaan ragga ay doonayaena nolosha la qaybsadaan muuqaalkeennan kale waxaan ku daawan doonaa qabiilada najer qabiiladani waa reerguuraa duurka deggan ama baadiyaha ama meyiga balse waxaa inta badan laga helaa oo ay ku nool yihiin waddanka najer waadna ku arki kartaa haddii aad booqatoo tagto nijeriya iyo kameron iyo waddammo kale oo ka mid a qaaradda afrika halkan <muchan>, marka la eegayo quruxda ragga waxaa laga qadariyaa waxaan wejiyada la marsanayo shayadan midabada kala duwan leh e ay wejiga marsanayaan inta badanna lagama waayo agtooda miraayadda oo mar walba way isku eegaan waxa ay leeyihiin xaflad usbuuc soconaysa oo markaasi lagu soo bandhigo ama markaa raggu ay ku soo bandhigaan quruxdooda waxaa qurux, qurux loo yaqaanaa ilkaha cadcad indhaha waaweyne balballaaran sanka cidriiriga ah wejiga togan ama dhinacyada u ballaaran iyo weliba jirhka caatada ah ama ninka ragga oo caato ah dumarku inta badanba quruxdooda sooa bandhigaan laakiin halkan ayy ka xushaan ragga ay doonayaan waa inta la joogo xafladdan ama ay socote ah sidoo kalena ninku waa qayb quruxda ka mid ahe wuxuu marinayaa ama ku xardhayaa bishimihiisa ama faruuryihiisa midabka madowga ah si markaa ay u soo muuqdaan caddaanta ilkihiisu oo ah sharda ka mid a shuruudda quruxda ee ninka ee qabiilka reer neijar wejiga waxa ay marayaan midabo kala duwan s isla markiiba qofka marka la arko ay soo jiidasho u yeelatooo wejigiisa laga eego sanka waxaa la dul marayaa ayagana calaamado yaryar oo midabka caddaanka ah leh waxaa oo dhan waxaa loo samaynayaa soo jiidasho iyo si loo ugaarsado dumarka muuqaalkeenna xiga waxaan ku daawanaynaa tuulada buudi ee ku taalla etoobiya adduunka meelo badan oo ka mida waxaa laga qadarayaa ragga jidhka caatada ah leh balse qabiiladan ku nool waddanka etoobiya waxa ay qadariyaan nin buuran oo calooshiisu bannaanka u soo baxsan tahay halka amerikaanka iyo ragga reer yurubna ay qadaranayaan in markaasi ay iska jaraan kilogaraamyo badan oo culays ah ama markaasi baruur ah iyagoo rajaynaya oo doonaya inay helaan jir qurxoon oo dhisan adag oo markaasi aan daciif ahayn balse qabiiladan ku nool etoobiya waxa ayba qadariyaan oo halbeeggoodu quruxdu u yahay aynu u yaqaanaanoo ugu xardhan qaamuuskooda nolosha in markaasi ninku uu yahay nin cayilan calooshiisuna bannaankay u soo baxsan tahay waxaa la qabtaa tartanno iyo meelo lagu soo bandhigo quruxdaasi raggu ay leeyihiin waxayna aaminsan yihiin in caloosha weynay bannaanka u soo baxsan ay tahay caafimaad iyo qurux ay raggoodu uga duwan yihiin ragga kale ee ku nool dunida sidaa daraaddeed nin walbaaba wuxuu u degdegaa in markaasi uu noqdo nin cayilan oo culus miisaankiisuna fara badan yahay waxayna isticmaalaan waxyaabo fara badan marka ay xafladda qabanayaan iyagoo madaxa soo gashada riishada waxaa loo yaqaano ama baalka jidhkana waxyaabaha qaar soo marsada marka ay doonayaan inay cayilaan oo jirkoodu weynaado ama calooshoodu bannaanka u soo baxdana waxa ay cabaan waxyaabo badan oo markaasi ku kordhinaya baruurta iyadoo xitaa la sheego inay isticmaalaan dhiigga lo'da muuqaalka xiga waxaan ku daawan doonaa ragga hindiya hindiya waa ay ka duwan tahay waddamo badan oo caalamka ka mid a oo raggu markii hore ama xelliyo hore waxay aaminsanaayeen in quruxdu ay ku jirto midabka mugdiga ah ama midabka maarinka ah oo in badan waxaa laga qadarin jiray dadka leh midabka nuucaasa iyagoo markaasi fadhiisanaya qorraxda si ay midabkaasi u yeeshaan in badan oo kamid a hindidana waa nuucaas no, midabkoodu balse xaalku hadda waa isbeddelay oo dadkii lacag bay yeesheen oo waxay doonayaan inay yeeshaan midabka caddaanka ah in badan oo ka mid a ragga hindida ayaad arkaysaa iyagoo aadaya meelaha lagu marsado kareemada jidhka caddeeya iyagoo doonaya inay yeeshaan midabka cad sababtoo ah aarayiintai yimid waddankaasi wax ay qadarin jireen midabka caddaanka ah iyagoo ka fogaan jiray qof kasta oo leh midabka maariinka ah ama midabka madowxigeenka ah si aanu markaa dhaqankooda iyo dadnimadooda ugu dhexdarsamin si kastoy ahaataba hindiya hadda waxaa laga qadariyaa ragga midabka cad leh waana halbeegga quruxda ee ninka ragga ah ugu dambayn muuqaalkayna wuxuu ku saabsanaan doonaa ragga astraaliya astraaliya waa sida ragga caalamka oo kale rag jirkoodu dhisan yahay mar walbaa jooga jiimka doonaya inay yeeshaan murqo waaweyn iyo jir caata ah iyo sigisbargga waxaa loo yaqaano haddii qofku aanay u suuragelin arintaasi inuu sameeyo ama markaasi jirkiisu noqda sidaa oo kalena waxau aadayaa dhakhtar isagoo arintaasi kala tashanaya in badan ayad filimaanta ku arkaysaa rag gareer astraaliya oo ah rag jirkoodu dhisan yahay sidaana isku muujiyay inta badan jirkooda ku muujiyay aflaanta dhexdooda maadaama ay aad u qadariyaan jiimka iyo weliba xaadiritaankiisa xaalad walba iyo wakhti walba haddaba gabagabadii muuqaalkeenna ayaan soo gaarnay adigu maxaad u qadarisaa qurux haddii aan nahay dadka muslimiinta ah ma naqaano mana qadarinno waxa loo yaqaano xitaa quruxda sababtoo ah quruxdu maahan wax laysku raacsan yahay oo wax kastoo isku tootoosan oo isku habaysan sidii ilaahay u abuurayna ahna sidii ilaahay u abuuray ahna way quruxsan yihiin mana ahan quruxdu wax qof walbaa ama laba qof ay isku raacsan tahay oo qof waxa la quruxsanayaa qof kale la, la foolxun halka qof kale waxa la, la foolxun ay qof kale la quruxsan yihiin taana waa kala duwanaashaha ilaahay ugu talagalay dadka haddii laakiin ay ku midaysnaan lahaayeen oo markaasi ay ka sinnaan lahaayeen waxay ahaan lahayd arrin foolxun ayaa mararka qaar laysku raaci lahaa balse taa ma dhicin oo ilaahay ayaa ugu talagalay in la kala duwanaado fikirka iyo ra-aga dadkuna ay ahaadaan kuwo markaasi kala sarreeya وقدم بين انتهى ينكوكو بنا برنامج كينا في امان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته